kusoo dhawaada warka duurnimo calan sida media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe sarqo meel ka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo ahad akhooda ba xasaasi ayno soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ya fahad yaasin oo diyaariyay qorshe ka dhan ah dadka horkacaya kacdoonka dadweyne isla markaasina shaqaalihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud qaarkood xabsiga ku guray isla markaasina mucaaradka dadkii uu abaabulayay mudaharaadyada oo gabi ahaanba xabsiga ku guray si kastaba ha ahaatee qorshe halis ahi ayuu la damacsan yahay mucaaradka fahad yaasin taliyaha nabadsugidda soomaaliya fahad yaasin xaaji daahir ayaa bilaabay qorshe cusub oo lagu beegsanayo shaqsiyaadka mucaaradka u adeegaya ee ku sugan magaalada muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay kuwaas oo abaabula banaanbaxyada iyo qorshayaasha looga soo horjeedo dowladda madaxweyne farmaajo ciidamo ka tirsan nabadsugidda ayaa loo xil saaray inay eryadaan dadka horjoogayaasha ay u yihiin musharaxiinta mucaaradka ee qaska ka wada magaalada muqdisho ee dadka isku soo bixinaya si kacdoon dadweyne ugu sameeyaan magaalada muqdisho ayaa warbixinta lagu yiri hadda waxaa nabadsugidda u xiran qaar ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada muqdisho kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo gaaray dad rayid ahi oo qayb ka ahaa dibadbaxayaasha looga soo horjeeda dowladda ciidamada nabadsugidda oo ka amar qaata fahad yaasin ayaa guryahooda kala baxay dhallinyaro qaarkood ka tirsan xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud halka kuwa kalena ay cagahooda uga baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in la baadigoobayo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xaqiijiyey inay jiraan dad ay dowladda federaalka kala baxday guryahooda oo hadda si sharci darro ahi ugu xiran wuxuuna ugu baaqay inay si deg deg ah u sii deeyaan isla markaasina xorriyadooda u soo celiyaan qorshahan oo ah mid caburin ahi ayaa dhanka kale u muuqda mid fariin loogu dirayo dadka ay soo dirayaan musharaxiinta mucaaradka ee abaabulka dadweyne ka wada magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee fahad yaasin ayaa iminka waxa uu doonayaa qof kasta oo ku lug lah abaabulka banaanbaxyada ka dhan ah dowladda in uu guryahooda ugu galay isla markaasina gebi ahaanba uu soo xirxiro dhinaca kale wasiirka amniga soomaaliya oo ka digay hal arrin kadib weerarkii gaalkacyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan xundubey jimcaale oo u waramay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay amniga kadib weerarkii ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo wasiir xundubey ayaa ka digay isu imaatinka dadweynaha wuxuuna soo jeediyey in la xoojiyo si looga fogaado waxyeelo culus oo ka dhalata weerarada al-shabaab sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa intaasi ku diray inay muhiim tahay in laga fikiro amniga dadweynaha isla markaasina aan meel la isugu keenin haddii aan la damaanad qaadi karin amnigooda bulshada soomaaliyeed gaar ahaan mas-uuliyiinta waxaan u jeedinayaa in la xoojiyo isu keenka dadka si loogu badbaadiyo naftii halliga iyo qar iska tuur lagu dhibaataynayo iyada oo amniga laga fikiraayo oo aan la diidaynin isu imaatinka iyo in la kulmo in la xoojiyo kulamada haddii aan la huraynin la geeyo meelo ammaankooda la sugi karo ayuu yidhi wasiir xundubey ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligaani oo kale ay habboon tahay in dadweynaha fariinta loo dirayo loo marsiiyo warbaahinta duruufaha amni iyo xaaladda dalka uu ka jiro iyada oo la dhaqangelinayo waxaa habboon in shacabka meeshii kulan la isugu keeni lahaa warbaahinta in lagala hadlo oo codka lagu gaarsiiyo ayuu yidhi hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor weerar ismiidaamin ahi lagu laayay saraakiil iyo shacab uu ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug gaar ahaan goob lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha dalka dhinaca kale kulan lagu dhexdhexaadinayo soomaaliya iyo kenya oo ka bilowday dalkaasi jabuuti magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti uu ka socdo shirka madaxeedka urur goboleedka igad ayaa waxaa ka bilowday kulamo lagu dhexdhexaadinayo dowladda soomaaliya iyo kenya uu khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa garwadeen ka ah labadaani dhinac ayada oo kulanka ay goobjoog ka yihiin madaxweyne farmaajo iyo dhiggiisa kenya uhuru kenyatta madaxweynaha jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya ayaa waxa ay ku booriyeen madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne uhuru kenyatta in khilaafkooda ay ku xalliyaan qaab wada hadal diblomaasiyadeed ah isla markaasina dhankooda ay qayb ka qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed oo qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ay kaga hadlay kulanka ay yeesheen madaxweynayaasha soomaaliya kenya iyo jabuuti awoodda xasiloonida gobolkeena waxay ku salaysan tahay iskaashiga iyo horumarka waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay hogaamiyyaasha inaan miiska wada hadalno oo aan ka wada hadalno arrimaha cakiran ee ka taagan gobolkeena ayuu yidhi abiy axmed
حق حساسية مدحوين أحمد مذوبي جبلان أو كرد واقضي إز دفاع ويرر علوسنا كقاضي مدحوين فرماجي ينسي إسلام مركاسنا شاكتي إن أي إسك الدفاع عدونا عن سيدي أجنبيجي مدحوين فرماجو إيا فهد ياسين جبلان أي قرال أي كسو سارتي حالة دا قبل كقضو كو شاكتي إن مركان أي ديار أتاهي إن أي إس دفاع دو أي دو أو كو إي ديس مدحوين فرماجو إيا تليها نسا إن أي علاد كهورين يان قبل كاسي إسلام مركاسنا أي ديار أيهين إن أي دقال حوغن كالهورتغان dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad ugu xuntahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirta gobolka Gedo taasoo cadeynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo hay'adda nabadsugidda Fahad Yasiin uu maamulka yahay oo isticmaalaysa magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida umada Soomaaliyeed inay culad kaga abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland arintaas oo muddo sanad ah taagneed ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland ayaa sheegtay in dowlad federaalka ay iska indha tirtay go'aano isdaba joog ah oo ay beesha caalamka ka soo saareen oo loogu baaqay inay qaboojiyaan xiisadda gobolka waxay intaa ku dartay inta bedelkeed ay dawladda madaxweyne Farmaajo ciidamo hor leh ku daabushay gobolka Gedo isla markaana iminka u ciirciiraya waxaan nasiib darro ah in maalmihii la soo dhaafay ay dawladda federaalka hub iyo ciidan ku sii daabuleysay gobolka Gedo taasoo ujeedadeeduna tahay in ay dadka deegaanka ka dhex abuuraan dhibaatooyin iyo dagaal sokeeye ayaa lagu yiri qoraalka dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo xeerinaysa qaranimada iyo wada jirka umada Soomaaliyeed mas'uulna ka ah amniga gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxay umada Soomaaliyeed u cadeynaysaa in cid kasta oo qalqal iyo deganaansho la'aan ka abuureysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si midaysan ay isaga difaaciisa iyadoo kaashanaysa shacabkeeda ayay tiri Jubbaland Axmed Madobe oo isla markaasina si weyn ugu soo hanjabay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin Jubbaland oo sheegtay inay cawaaqib xumada ka dhalata xaaladdaasi ay mas'uuliyaddeeda ka saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa sii dhamaanaya isla markaasina gabagaba uu yahay si kastaba ha ahaatee ciidamada Jubbaland oo hoggaaminaya wasiir Janan isla markaasina wata ciidamo Kenyan ahi ayaa iminka diyaar u yihiin inay dagaal xoogan ay ku soo qaadaan gobolka Gedo isla markaasina ay kala wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa kacsan geesta kale dowladda federaalka Soomaaliya oo warka soo saartay ciidanka ay geysay xuduudda Kenya isla markaasina wasiir Dubbe ayaa afka furtay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay xiisadda ka taagan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee jooga magaalada Beledxaawo aysan amar u haysan inay xuduudda ka tallaabaan taasna ay dowladda Soomaaliya ku dadaalayso inay ka fogaato isku dhac wax u dhiba daris wanaagga labada dal wasiir Dubbe oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xuduudda ka wado abaabul hubeysan oo ay ugu talagashay inay Soomaaliya ku soo daabusho isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay taasi ku noqotay la yaab dowladda Kenya waxay wadaa abaabul xoog leh oo ah jabhad hubeysan taasi waa nasiib darro runtii waa arrin aan qaado weynay xiriirka diblomaasiyadeed ha iska go'naado laakiin in awood military la isticmaalo oo jabhad la hubeeyo taasi nasiib darro ayay noola muuqataa ayuu yiri wasiir Dubbe sidoo kale waxa uu sheegay in jabhadaasi uu hoggaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wasiirka amniga Jubbaland oo uu ku tilmaamay nin baxsad ah oo ay dowladda aad u doondoonayso sida uu sheegay dadka deegaanka oo dhan waa ay ogyihiin Kenya waxay adeegsanaysaa nin xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yiraahdo Cabdirashiid Janan ninkaas ayay u ururiyeen ciidan waxayna rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo taasi ma qarsoona dadka deegaanka ayaa og annaga og ciidamada xoogga dalka ee xuduudda ku sugan ayaa og waa wax la wada arkayo ciidan la abaabulayo ma ahan wax qarsoomaya ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka warfaafinta Soomaaliya wasiir Dubbe waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay tallaabadani qaaday markii uu xumaaday xiriirka labada dal isla markaasina ay sii xoojinayso faragelinta ay markii horeba ku eedeysay dowladda Soomaaliya annaga markasta waxaa naga go'an nabadda iyo daris wanaagga marnaba ma dhacayso inta ciidan Soomaaliyeed xuduuddaga gudbaan inay Kenya fidno ka dhex abuuraan waan cadaynayaa suuragal ma ahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan waxaa naga go'an inaan ilaalino amniga wada noolaanshaha iyo daris wanaagga ayuu yiri wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadanaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda siyaasadeed wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya